waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka dadka iyo diintu ku jirto dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u yaala السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل أنتم هناك سنتاوى ضياء الملك سواد شوكتان كل سودة وهذا وركي عالم كويدين كي منايا تلفيشك الصومالي شانا الحرون تيسا مقالة لندن أنا قوى شافيا هيا وركا إدين سو قد بنايا قد بدا إدين كو هيا نها وحا كم دا حكومة دلك الصومالية هيا وحا إشيكتي إن دبو دعو كويم دا شركي بشان أكتوبر شان تيدا لقوة دي إن أكدعو مقالة مقدشو ويكو سابسرا تشبوينكا محكمة عيدا مدى قلب كسيدة دلك الصومالية هيا دل توغشا وحا إكو حكو تي أسكار عيدا كاتر سن أكواسي هو لقوة دي إن أي دادلاين التليا حوق دلك الصومالية يوفتيو هقا من ايوها ايا وحا اي قادين مقالة مهداي داد بادن او لولو كولة مقالة مقدشو ايا محكمة سري مقالة مقدشو وحا يكو ديين ان سي شرع دراء لولكو داها اي اوغا حكو تي محكمة دو قار كمي داها او دياشا جبوين كاها ايا وحا كولان مانتا يكو يشين مقالة كسمايو kulankaasi oo ay kaga hadlayeen shirkada dawladdu ay ku baaqday in lagu qabto bishan shanteeda magaalada Muqdisho gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa maanta waxa uu ku qabtay magaalada Boorame munaasabad xilka uu ugu kala wareejinayay xogayihii hore ee dawladda hoose ee magaalada Boorame iyo xogayaha cusub ee xilka la wareegay doonis iday dad badan oo muhaajiriin ah oo afrikaan ah oo u socotay dhinaca Yurub ayaa waxay ku degtay meel u dhow jasiiradda Lampedusa ah ee dalka Talyaaniga shilkaasi oo dad badani naftooda ay ku waayeen qodobadaasi iyo qaar kale ayaa warkay idin ku hayaa saaxiibta warka oo fidsan inta aan isugu imanin ku soo dhawaada qadar xayaysiina دولد دلك صوماليا هيا وحا اي شاك تايه ان دبو دعويني هو كوي ميد شركي جبوينك اي لغو دي بشان اكتوبر شان تايدا ان او كردعو مقالة مقدشو وركاسي وحا اي نوفا فاينسو مقالة مقدشو كسودر تاي وريا هيا غان مع محمد بشير afayenka xukuumadda Soomaaliya Ridwaan Haaji Cabdiwali oo shir jiraa ku qabtay xarunta looga arimiyo xukuumadda federaalka ayaa ka warbixiyay kulanka iswareysiga xukuumadda kaasi oo ra'iisul wasaaraha iyo wasiiradiisu ay isku weydaarsadaan waxyaabihii xukuumadda u qabsomay toddobaadkii la soo dhaafay waxaana afayenka uu sheegay in kulanka oo intiisa badan warbixin looga dhageystay ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada ay ka mid ahaayeen gaashaandhigga iyo arrimaha gudaha dhanka kale lagu go'aamiyay in dib loo dhigo shirkii dib u heshiisiinta jubbooyinka oo hore xukuumaddu ay u iclaamisay in wajigiisa koobaad uu shanta bishan ka furmi doono magaalada Muqdisho waxyaabaha shirka golaha wasiirada maanta lagu go'aamiyay waxaa ka mid ah in dib loo dhigay shirkii dib u heshiisiinta jubbooyinka shirkaasi waxaa la qaban doonaa 22-ka bisha Oktoobar inta ka horreysana waxaa loo diyaar garoobi doonaa guud ahaan qabanqaabada shirkaasi guud ee dib u heshiisiinta iyo dabcan ka soo qaybgalka wufuudda kala duwan iyo sidii shirkaasi u dhici lahaa oo maaragtay laga sii shaqayn doono kulankan dib in loo dhigo maaha macnaheeda inuu muujinayo in khilaaf uu jiro waxa dib loogu dhigo waxay tahay sidii diyaar garowgu waxaa loogu sameyn lahaa soomaaliya iyo dib u heshiisiinta la rabo in dadka soomaalida ay dhex marto
waxaana dabcan lagu qaban doonaa magaalada Muqdisho qayb ka mid ah heshiiska magaalada Addis Ababa ayayna ahayd in shirkaasi dib u heshiisiinta magaalada Muqdisho lagu qabto dadka Soomaaliyeedna halkaas isugu yimaadaan oo sida ay u noolaan doonaan iyo sida loogu baahan yahay inay soo cafiyaan ay ahmiyad gaar ah u yeelan doonto inkastoo xukuumadda federaalku ay cilado farsamo ku sheegtay go'aanka dib u dhigista shirkii dhameystirka heshiiskii aad sababo ku dhaxmaray dawladda federaalka iyo maamulka Jubaland oo lagu waday in wajigiisa koobaad uu 5 bishan ka furmo magaalada Muqdisho ayaa dhanka kale waxa dadka qaar ay u sababaynayaan dib u dhac ku yimid shirka khilaaf hor leh oo soo kala dhaxgalay dawladda federaalka iyo maamulka Jub oo iyagu hore u shaaciyay inaysan ka qaybgali doonin shirka ay dawladdu iclaamisay Nimca Maxamed Bashiir Somali Channel magaalada Muqdisho maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya ayaa dil toogasho ah waxa ay ku xukuntay askar la sheegay in ay horey dad ay u laayeen sida uu ku faahfaahinayo Cabdirsaaq Jaamac Cilmi oo warkan ka soo diray magaalada Muqdisho maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee dawladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay xukunadani dilka toogashada ay ku xukuntay Yaxye Shii Cabdullaahi Axmed iyo Hussein Cali Axmed oo ka tirsanaa ciidamada dawladda kuna eedeysna in koodi bishii 9aad sanadan 2013ka ay degmada Wardhiigley ee gobolka Banaadir ay ku dileen laba askari oo ka tirsan ciidamada birmadka booliska Soomaaliyeed afayeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida Cabdullaahi Maxamed Muuse Keyse ayaa saxaafadda u faahfaahiyay qaabka u dhacay dacwo ciqaabeedkani dacwo ciqaabeedki loo haystay eedaysanayaasha kala ah laba xidigle xoogga dalka Yaxye Sheekh Cabdullaahi Axmed saddex jir ahaa ina Xabiibe Maxamed ku dhashay xamar kana tirsanaa guutada afraad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya labo Xuseen Cali Axmed Cumar saddex jir ahaa ina aamina muuday ku dhashay deganna Balcad labadaas eedaysane ay maxkamaddu u fariisatay dhageysiga dacwadooda waxay ahaayeen nin sarkaal oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo nin ka tirsan ciidanka degmooyinka ee madaniga liyiraahdo staffna ay u ahaayeen nin xildhibaan ah oo lagu magacaabo xildhibaan Nuur Maxamed Xuseen labaas eedaysano taariikhdu markay ahayd 1-bishii 9aad 2013kii abbaaro saacaddu markay ahayd 8:00 duhurnimo waxa ay fal dil ah ka fuliyeen degmada Wardhiigley gaar ahaan dhinaca dambe ee madaxtooyada goobtaas ay degeen mas-uuliyiin fara badan goobtaasi waxa ay ku dileen laba marxuun oo la kala oran jiray Allah u naxariistee double police Aadan Nuur Cali iyo double police Cali Muumin Cabdiraxmaan oo ka tirsanaa ciidanka birmadka booliiska Soomaaliyeed oo maray waddadaasi asbaabta dilka keentayna waxa ay ku sheegeen eedaysanayaasha markii maxkamadda ay dacwadooda dhageysatay in qori in ka mid a labada eedaysane eerboorka agtiisa looga qaaday meel si amnigoodu macnaha loo sugayo qori aa ka ah ayuu la socday xildhibaanka marka waxay go'aansadeen in ninkii booliiska oo ay arkaan ayay qori ka qaataan nimankan booliisku wadadii marayeen wax dakana maysa qabin way sii jeedeen siijad ayuu ah ayay ku toogteen xabada baas ku fureen labada nin meesha ayay ku dhimatay waxay ka dulqaateen qoryihii si awgeed marka maxkamaddu markay dhageysatay doodihii iyo dacwadihii iyo marqaatiyadii la hor keenay sidoo falka u dhacay waxa u caddaatay maxkamadda in falkaasi si cad oo baran u geysteen iyagoona waxay ka horqateen maxkamadda horteeda in falkaasi ay geysteen oo nimankii fuliyay ay yihiin maxkamaddu marka ayuu dib u eegayso xukunkii hore ee maxkamadda darajada koowaad ay soo xukuntay nimankan kuna soo xukuntay dil toogasho ah iyadoo markii dambe ay gashay ula ogolaatay inay raacfaan soo qaataan waxa u caddaatay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida in falkan uu ku cad yahay nimankii falka galana ayagu ay yihiin sida aagood waxay ku xukuntay labadan eedaysane dil toogasho ah oo weliba lagu tooganayo siijeed oo soo jeed ahayn haddaan falka ay fuliyeen uu ahaa nimi siijeedo oo nabad u socdo dhabarka inay ka toogteen kana qaateen hubki Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black Somali Channel Muqdisho qaar ka mid ah odayaasha jubooyinka ayaa waxaa kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Kismaayo
kulankaasi oo ay kaga hadlayeen shirka dawladdu oo ay ku baaqday in lagu qabto bishan shanteeda magaalada Muqdisho. Khadar Maxamuud Xareed ayaa ka soo diray warkan magaalada Kismaayo. كلنا إيمان تو كوي أشيان مجال هذا كسمايو قار كمي ده وضيع شيء ما ده حضر دقن كي يكسر جيدا قبل هذا جبوين كا أيا وحي كلن كاسي أيوجا هلين شركة لغو هذا إنشان تبيشان وكفر ما مجال هذا مقدسه إلوجا هل الدون حال هذا قبل هذا جبوين كا كاسو أي سوق بنقابي سي حكومة فدرال كي سوماليا وعاس عمر حيري يا سلطان موسى نور جامع وحي كمي ديهين حمنه هذا الذي كجيدي يقولن كإيمان توضيعش كوي أشين مجال هذا كسمايو وحاوي وحانا طبناينا وشيغنو أدومينا إيقاب قرامة المدودي مدحوينا الجمهورية فدرالكا صوماليا وحانا طبناينا وشيغنو أنا وقوها اللينا مقاع جبوينكا وحانا ربنا وضن كنمت بوباهي وضن هنا نوكا جبلنا هذي شركي السباق القبطي وحال الله في الدي حمر مدعوين جبلنا يا مدعوين يا قرنكا هلكا عاي تغيلي وفتي بودي بيلي با هلكا لغرا شرعي الله سقال بيلو ودكن دوكان وعام بيسوقاتين وحي اي سوق امية وحواها ترفع تركا نبدا يقاك جبلنا بيلي كنت كتير نحرك إلا فهمها اللوبة هي وحيا هاي ترفع تركها النبض لسوق هذي إيقد إلا مقدشو إن كسما يلا بي ضد لما يستر بي دحيا لكن واحد يفع ترف صومالي وسيدا هوي إن بيلي يسوي ماذا رقم كود يستعمالا وحي أي يسوي هانجر يستعمالا حق كاس النبض لقو قارو وحي سوش ركتان أيو قعمها سهيستان إني وين شو ذي دوم تام صار حريستان سيد عصا يهيه دور دفع ترامك يا مدحون هم كان أي مدار ويجوك هذا وحنا سو قارية إن للي يهيه شركة حمل طلوع دقيا وكسماء يا والله اللي شركة حلو اللي قدم كي مدحون دفع ترامك يا كان يا ما شو بالله بس لقعتين مهاجر مها حمل طلوع دقيا وحاول تمر رفقك جبتني سو ما لذا أنا قد جينا إن عرفت هلا قد دايم. بيرع هاي ساعة كيل دن توضنا قوة هذي. هلا قد دايم سبارة نحتاج. قارها وحن فرين وطرينا مذهبنا هجمون الدفتراركا يكتشوب اللهم. وآن كي أقصو قادم بنحن بارسنا يبارسو جينا جوش في السنة. وحن ربنا عرفت هاس إن الله تران ترينين. إن اللي حنبي. إن ما في عم يجوا تأدي بلوعين. شو كمان تحمل؟ إيش شنت يلا بريا والله. أو بريدة بمدة وطهر نوتة لغو باقي شركة سندوس وافق سرائن هشيسكي عدد سوالا ما أحمد كسو على جدول في لغو تلقى هشيسكا سندوس كسو على حمر وغو سورة ما يستي وحوينها إيو حيرا جبلان إيو حيرا فترة لغا إيو دادكي معارض كاها وحمر جوري وصيار بيروت كوبنا وعيشي سوى قاتل الشركة كل الشركة نقضوا خدعوا إسمايل كاسان أنا وقومش هذا دقني والله سوية شير حمر هدر كفرا ولقو تلقلها أو أما أي نقل يسوى إن هلك لقا أما حمر عد جوكتا يكو قبطة شركة سوى غير الموضوع هي لما صعدوها رد مابكي لقو تلقلها إن دبيرشيسين تيكا صورة علي أتصابة ندام كاسبوك ودبو ديغايا وحيالي لقبل لها ما المكهور أيي أهيد مركي وحبين كاترسان مامول كاتشوبا وشاعيين مقالة مقدشو أي سنوغي قيبقالي دونين شركة شانتا بيشان كفرمي دونو أنا وحان سود ديارين إنا أنو هشيس كتحرا عينا كسمايين أن جوجل دقنو أو لسكوغو إمادو ديار أومنهن إن أن هذا هشيس كنا كمجرين إن أن هذا حمر أنو تجنو مارتين عن شركة قيب قالوا أو وافق سنين هشيس أي وك خضر محمود حريد سومالي تشانل كسمايو تليها إذا ماذا قلب كسيدة تلك سومالي ياها إيه وفتي وهو جامين ياها يا وحاء إيجارين مقارنة بهذا يقبل كا شبه لذا
halkaasi oo dagaal ay ku dhaxmareen ciidamada qalabka sida iyo kooxda al shabaab sida warkan uu ku faafaynayo Umar Ali Sheikh oo ka soo diray magaalada Jowhar warkan socdaalkani maanta ay sidoo kale jirka ku gaareen degmada Mahaday gaar ahaan meelaha ay fariisimaha ka sameysteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed taliya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sareeyo guuto general Daahir Aadan Cilmi iyo general Ceynti abaanduulaha taakuleenta general Cabdi Qadir kusimaha taliyaha qaybta general Xasan Cilmi Qayloy taliyaha guutada koobaad gaashaan la sare Maxamed Maxamuud Koronto ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa sidii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasii ku sugan ay ugu diyaar garoobeen sugidda ammaanka degmada Mahaday iyo deegaanada hoos yimaada isla markaana taliyaha iyo saraakiishuba ay u dhiirigelin lahaayeen ciidamada halkaasii ku sugan aad iyo aad u mahadsantihiin waxaan u nimid maanta u soo gaaray inaan idin hambalyeeyo guusha aad gaarteen dhibaatada aad u geysateen nimankaas nabadiidka ah aan ogolayn in ummadda Soomaaliyeed nabad ku noolaato waxa ugu fiican qofka bilaabanka inuu nabad ku noolaado anagana waxaan u dhaarnay oo u diyaarunahay inaan u dhimano shacabiga Soomaaliyeed inuu nabad ku noolaado intaasi kadib ayaa taliyaha iyo saraakiisha uu hoggaaminayaba waxa ay yimaadeen deegaanka Buurane halkaasii uu kula hadlay baxda saxaafadda asigoona kaga warbixiyey ujeedka kormeerka ama socdaalkani ay ku soo gaareen gobolka Shabeellaha Dhexe waxaan imid maanta meeshan Mahaday amase gobolka Shabeellaha Dhexe ee Jowhar waxaan u imid waxaan u jeedaa inaan soo booqdo ushii weyd ee magaalada Mahaday sabaha atay socdaalkani ay saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku gaareen degmada Mahaday ayaa noqonaya kii ugu sareeyay tan iyo markii 19kii September ay la wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed degmada Mahaday Umar Cali Sheikh Yusuf Somali Channel degmada Mahaday Shabeellaha Dhexe dad badan oo dhul ku leh magaalada Muqdisho dacwade ay uga socotay halkaasii ayaa maxkamadda sare ee magaalada Muqdisho waxa ay ku eedeeyeen in si sharci darro ah dhulkooda maxkamaddu ay uga xukuntay mar kale hay noo faafahiso Nimca Maxamed Bashiir oo warkan ka soo dirtay magaalada Muqdisho kulan ay isugu yimaadeen wax garad iyo haween sheegay inay yihiin milkiilayaasha 204 boos oo la sheegay in si sharci darro ah maxkamadda sare ee Soomaaliya ugu xukuntay shirkad lagu magacaabo Badar ayaa eedeyn u jeediyay gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka abukaati Ciidid Cabdullaahi Ilkaxanaf milkiilayaasha eedeynta u jeediyay maxkamadda sare ee Soomaaliya oo warbaahinta u soo bandhigay dokumentiyo ay ku cadiyeen lahaanshaha boosaskaasi ayaa baaq ku aadan in faragelin lagu sameeyo xukunada ay maxkamadaha dalku ku ridaan hantida shacabka gaar ahaan guryaha waxay u direen madaxda ugu sareysa dowladda federaalka oo ay ka codsadeen inay dib ugu soo celiyaan dhulka laga xukumay dhulku yaalo degmada Wardigley oo uu leeyahay Maxamed Hiraabayirow dhulkaasoo ku yaalo wadada Shariif Calaawi iyo tan ku yaalo wadada Oktoobar u dhaxeeya muddo dheer aan lahayn taariikhda sidanka hadlo wuxuu 2014 uu gacan dowlad galay kadibna waanu la soo xirshay dokumenti ayaan la ku yeelay dowlad dhexe iyo dowlad hoose intaba noogu yeeshay kadibna waxa dagaalada sokeeyay ka dambeeyay niman shirkadda Badar leeyahay yimiday ilaa 10 sano xogaa isku haysanay ilka xana fay xirish leeyihiin hadda la bir ka horay dhulka markii aan dilay kulan naga xukumay waa tagnay dhulkeenina wuxuu naga xukumay xaq darro wuxuu xukumay inaan lahayn ninka dhulka loo xukumay asgartiisa ciidid ilka xana ayaa maqlay maalinta uu na dhahay qoraa ka hansita oo dhulkeedan kaaga dhaca hay horana waa idin xirxiray haddana waa idin xiraa dhulkana waa idin ka dhaca
marka nimanka oo la shaqeystana waa niman nucaasa dawladda ayay arintaas ay sugeysa ayagana waxaan ka filaynaa in cadaaladda lagu dhaqi doono cadaaladina ayagaan ka rabna intaas ayay naga tahay waa cabasho hadii islaanima jirto hadii muslimnima jirto hadii soomaalinima jirto hantideenin la dhacay ee ilka xaraf dhacay ee ugu dhacay nimana waxba ku lahayn war dhul 204 boos ah ninka 200,000 oo dollar ku qaatay ninka inuu ku qaato asagoon raba 200,000 oo dollar 204 boos ee ku taala xamar jiidi ninka inuu kala baxo uu rabo ee rabo inuu ku naaxo war shirkad dabadeedna ma aha shirkad war shirkad shaqaysa ma ahan war waa shirkad qaaimada waa shirkad dadka laysay ayada in dhaawacdo waa ka jabanaa inay u jeedo maan saaranahay asagana madaxweynahan waa u sheegaynaa qofka oday xukumuddo maxay ahayd tayo dhulka ah xukumo waxaa la sheegay in asiga loo haysto xasan sheekh maxamuud uu maqal maqalo maqal haddana mar labaad iyo mar saddexaad haddii ballanka aad qaaday iyo mas-uulka dadka waa ka ah adleeda aad rumaynaysid arrinteena farageli nimca maxamed bashiir soomaali janal magaalada muqdisho xildhibaanada golaha deegaanka degmada boosaaso ah ayaa kulana ay yeesheen waxa ay kaga hadleen sidii kor loogu qaadi lahaa nadaafadda magaalada boosaaso waxa eegaya maxamed eeq cabdallaah oo boosaaso jooga guddiga arrimaha bulshada degmada boosaaso ayaa kulan ay ku qabteen xarunta degmada waxay kaga warbixiyeen kulamo kala duwan oo dhowaanahan maamulka degmada iyo hay-adaha caafimaadka shaqay dhexmaraya oo ku saabsan kor u qaadista nadaafadda magaalada boosaaso xilli boosaaso ay wajahayso bilaha soo socda qabow taasi uu ka dilaaci karaan xanuunada faafa hagaasimaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose bashiir barre iyo xildhibaan cabdinuur galeyr oo ah madaxa arrimaha bulshada ee golaha deegaanka ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada kulamadan loo qabtay inaan isku baraarujino bulshada boosaaso inaanu na soo gaarnay oo aanu ku jirno xilligii qaboobaha ee degmada boosaaso sidaa ka warqabtiin caadana ah xilligaa qabooba waxaa ka dhasha dixsi tiro badan kaneeco cayayaan badan ayaa ka dhasha cayayaankaas wuxuu sababaa cuduro tiro badan oo aada iyo aada dhibaato iyo u geysta habay ha ahaadeen caruurta yaryar dumarka dadka waayeelka ah marka si looga hortago dhibaatadaas waxay aada iyo aada iskugu xilqaantay dowladda hoose uu guddoomiyaha xasan cabdalle u yahay guddoomiye inay ka hortagto dhibaatadaas inaysan dhicin isagoo kaashanaya golihiisa deegaanka khaasatan annagu haddaan nahay waaxda arrimaha bulshada wuxuu amar buuxa nagu siiyey inaan wax alla wixii hawshaas looga hortegi karo dhibaatada iyo cayayaanka iyo cudurka in lagu dhaqaaqo ugu horreyntii waxa weeye waxaa la soo saaray qorshe midaysan oo looga hortegayo xilliga qaboobaha oo ah xilli nagu soo aadan sanadkii hore waxaa ka dhacay degmada boosaaso inay dad badan xagga nadaafadda ama mataqaanaa xagga kaneecada inay dad badan u dhinteen marka golaha deegaanku wuxuu qorsheeyey ama uu soo saaray in la bilaabo intaanan la gaarin xilliga qaboobaha sidii waaxda arrimaha bulshada loo howlgelin lahaa ugana shaqayn lahaa degmada boosaaso dadweynahana loogu wacyigelin lahaa inay ka qayb qaataan arrimaha nadaafadda sidaa la socotaan dadweynaha degmada boosaaso xilliga qaboobaha markii la gaaro waxaa loo baahan yahay inuu ka dhasho xilligaas waxaa bilowda taqsiga oo ay keento nadaafad darrada magaalada ka dhacda dadweynaha waxaa loo baahan yahay inay ka qayb qaataan waxay uga qayb qaadanayaan inuu qofka qof walba oo mas-uul ah ama guri ha joogo ama xil kala hayo inuu isku xilqaamo inuu iska fogeeyo wixii qashinka mas-uuliyiinta ka tirsan waaxda arrimaha bulshada degmada boosaaso ayaa shacabka ku baaqay inay iska ilaaliyaan dhammaanba wixii caafimaad darro keeni kara xilliga qaboobaha laguda galay baaqan maamulka u diray shacabka boosaaso ayaa ku wajahnaa in waddooyinka magaalada laga ilaaliyo dhammaanba wax kasta oo wasaq keeni kara guryaha iyo goobaha laysugu yimaada ee meheradaha si looga hortago in bulshada ay soo wajahaan xanuunada faafa iyo caafimaad darro baahsan maxamed eeq cabdallah tv ga caalamiga somali channel boosaaso dowladaha hoose ee magaalada muqdisho iyo istanbuul ayaa waxa ay iska kaashanayaan sidii dayactir loogu samayn lahaa waddada via mosco ee ku taala magaalada muqdisho haynoo faahfaahiyo cabdulqaadir cali xuseen oo mar kale eegaya warkan waddada via mosco ee magaalada muqdisho oo kala qaybisa degmooyinka xamar jajab iyo waaberi
ayaa waxaa ka bilowday olole ballaaran oo isugu jira burburin lagu sameynayo goobaha sharci darrada ah ee hareeraha wadooyinka iyo olole nadaafadeed oo lagu soo celinayo bilicda wadadaasi oo ay iska kaashanayaan dowladaha hoose ee Xamar iyo Istanbul ee Turkiga. Ololaha burburinta oo laga fulinayay qayb ka mid ah degmada Xamar Jajab oo goobjoog ka ahaa gudoomiyaha degmadaasi ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya iyadoo sidoo kalena hawlaha nadaafadda iyo burburinta ay ka qayb qaadanayeen gaadiidka kala duwan ee Turkiga. Gudoomiyaha maamulka degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir Maxamed Cali Axmed oo halkaasi saxaafadda kula hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey hawlaha ay ka bilaabeen wadada Via Mosque ee magaalada Muqdisho, isagoona si weyn uga mahadceliyey dowladda hoose ee Turkiga oo ka qayb qaadanaysa mashruuca dib u dhiska wadadaasi. Waxaa annagana ku sii darnay inaan annagana dhinaceena ka wadno ujeedaan dhinacyada laamiga Biraal iska surtay jeengado oo iska mataqaanaa intii qofka uu iska lahaa inka badana ay samaysteen oo ah inay laamigii soo galaan, laamigii qaarkood ay dhistaan. Marka saaka waxaa wadnay hawshaasi wadajir ah booliska nabad sugidda iyo milishiyada iyo maamulka degmada iska kaashanaya ayaa saaki hawshaas aan wada qabanay. Waan ujeedaan oo ku guuleysanay runtii inaan birihiina siino qaar ka midna hadda mataqaanaa dadkii ay la baxayaan guryihii laga taagaa alwaaxyo, kadibna lasoo sameynayo jaqafado laamiga ku soo jeeda oo laamiga soo galaya. Marka waxay tahay taasi waxay yacni ay samaynaysaa bilicda runtii ayay xumaynaysaa. Marka hawshaasaan wadnay oo baryahan dambena aan wadnay laamigana ujeedaan sida uu ahaa jiray iyo sida uu hadda maanta yahay farqi weyna u dhexeeya. Marka waan arrin runtii aan kaga mahadcelinayno municipality-ga Istanbul gobolka Banaadirna caawinaad weyn uu ka geystay. Annagana maadaama degmadii laga shaqaynayay wadadan waxay martaa laba degmo oo ah wadajir mataqaanaa Waaberi iyo Xamar Jajab. Marka maadaama ay labada gedi ay tahay annaga waxaan ka shaqaynaynaa gedigeenna oo aan samaynayna inaan bilicda aan wanaajino ceelasha ku yaalnana aan digniino siino si mataqaanaa aan biyaha iyo wasaqda iyo aan loogu soo daadin laamiga, taasina waxay noqonaysaa inay noqoto meeshaan laami aad u qurux badan. Gudoomiyaha degmada Xamar Jajab Maxamed Yar ayaa sidoo kale waxa uu ugu dambeyntii ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dhowridda nadaafadda iyo bilic soo celinta magaalada Muqdisho. Cabdulqaadir Cali Xuseen, Koronto, Somali Channel, magaalada Muqdisho. Olole lagaga hortegayo dhibaatooyinka uu dadka u geysto cudurka shubanku ayaa waxa uu ka bilowday magaalada Muqdisho. Cabdulqaadir Cali Xuseen haynoo faahfaahiyo. iyadoo inta badan marka la gudagalo xilliga kulaylaha ay magaalada Muqdisho ka dilaacaan cudurro dhowr ah oo uu ka mid yahay cudurka shuban biyoodka, ayaa Jaamacadda Caalamiga ee Horseed waxa ay magaalada Muqdisho ka bilowday olole looga hortagayo cudurka shuban biyoodka. Ololahani ay Jaamacadda Caalamiga ee Horseed kuliyadeeda caafimaadka ka bilowday Muqdisho oo socon doona muddo 3 bilood ayaa waxa uu isugu jiraa baaritaano caafimaad iyo dawooyin lacag la'aan ah oo loo sameeyey ilaa 350 ruux oo ka mid ah qoysaska barakacyaasha ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Madaxa kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Horseed Dr. Cusmaan Cumar Axmed Dr. Noone ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ololahani ka hortagga cudurka shuban biyoodka iyo dawooyinka lacag la'aanta ay u sameeyeen qoysaska barakacayaasha ee ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho. Maanta waxaan ugu talagalnay barnaamij ah ka hortag iyo daaweyn cudurka shuban biyoodka ah inaan wax ugu qabanno barakacayaasha ku nool gobolka Banaadir, inaan daryeel caafimaad u fidino. waxaana ku talagalnay maanta inaan barnaamijkan ugu faa'iideyno 350 qof oo isugu jira haween, caruur iyo ragbo. Barnaamijkan waxaa soo diyaariyey Jaamacadda Caalamiga Horseed, maamulkeeda iyo macalimiinteeda iyo ardayda isku duuban. Gaar ahaan barnaamijkan waxaa qayb weyn ka qaadanaya kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Caalamiga Horseed. waxaan rajaynayaa Ilaahay idinkiisa daawooyinka aan wadno waa daawooyin tayo leh. waxaan isugu jiraan sharoobooyin, kaniini, goojo, cirbado iyo bamaatooyin. intay daawo ka koobantaha oo dhan waana daawo loogu talagalay in cuduradaas ay qabaan ay wax ka qabtaan. annagoo marka hore suubinay sarfey ayaan soo suubinay, barakacyaasha ayaan tagnay, cudurada ay taban ayaan soo ogaanay, kadib ayaan soo qaadnay gurmadkan oo bilownay. anigoo fokuska waxaan saarayna ama diirada saarayna shuban biyoodka maadaama xilligu kulaylo uu yahay.
hase yeeshee waxa jirto cudurro kale oo soo dhaxgalay ayagana aan u soo qaadnay sida cudurrada islaamiska oo kale ee cudurka dirisku noolaha moobalada caloosha ku jira oo kale ayagana daawooyinka oo soo qaad waxaan kala soo qaadnay cudurrada anemia ama malnutrition nafaqo darrada ayagana daawooyinkooda waa wadnaa sida arkaysin dad badan oo aad u tabaleysan ayaa halkan ka muuqdo oo aan ugu talagalnay inaan siino daawooyinkaas aan halkan keenay jaamacadda caalamiga ah ee Horseed University ayaa tiro dhowr jeer ah waxa ay horay magaalada Muqdisho ugu fulisay mashaariic daawooyin lacag la'aan loogu fidinayo qoysaska barakacayaasha iyo dadka tabaleysan ee ku dhaqan magaalada Muqdisho Abdul Qadir Cali Xuseen Koronto Somali Channel magaalada Muqdisho maamulka dugsiyada Nuruddin ee magaalada Hargeysa ayaa munaasabad abaalmarin waxa uu ku qabtay magaalada Hargeysa halkaas oo lagu abaalmarinayo ardayda imtixaanada kaalimaha hore ka galay iyo kuwa akhlaaqda wanaagsan ee dugsiyadaasi dhigta sida warkan uu ku yeegayo Khalid Ibrahim Abdi oo ka soo diray magaalada Hargeysa maamulka dugsiyada Nuruddin ayaa abaalmarinay gudoosiye 415 arday oo ku guuleystay kaalmaha ugu horeeyay imtixaankii la qaaday iyo akhlaaqnaaga ee fasalada kala duwan ee dugsiyasi ka kooban yahay waxaana munaasabad loo qabtay ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada waalidiinta ardayda iyo marti sharaf kale maamulaha dugsiyada Nuruddin Mahad Ibrahim Maxamed oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa u mahadceliyay mas'uuliyiinta ka soo qayb galay munaasabadan waanu mahadcelinayaa dhamaantii waad mahadsantihiin ilaahay waxaan ka bareeyaa awlaadeena inuu ino wanaajiyo akhlaaq wanaagsan inuu alle ku sado oo ku arsaaqo aqoon aakhira iyo adduunyada anfacdana inuu ilaahay siiyo oo u baro anagana amaanada culus ee lagu aaminteen waalidow noogu duceeya inuu ilaahay nala garab galo sidoo kale waxa goobjoog ka ahayd munaasabadaasi wasiirka waxbarashada Soomaaliland Marwo Samsam Cabdi Aadan waxaanay abaalmarinay gudoonsiisay ardayda kaalmaha hor ka galay akhlaaqnaaga dugsiyada Nuruddin Khalid Ibrahim Abdi Somali Channel Hargeysa maamulka degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa waxa ay ka warbixiyeen xaaladda nolosha ah iyo amniga ee degmadaasi sida markale warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Qani Xuseen Kuuse oo ka soo diray gobolka Gedo gudoomiyaha degmada Luuq ee gobolka Gedo Axmed Buule Maxamed Anjeex oo wareysi gaar ah CNTV ee caalamiga ee Somali Channel ayaa ka hadlay arrimo badan waxaana gudoomiyaha uu sheegay in xilligan si wanaagsan ay u shaqeynayso xaaladda nabadgelyo ee degmada Luuq waxaana uu sidoo kale sheegay inay soconayaan degitaanka hay'adaha samafalka ah Axmed Buule ayaa sidoo kale ka hadlay dhibaatada ay geedaha waaweyn ee degmada Luuq ku caan ka tahay ay xilligan bulshada ku hayaan waxaana uu sidoo kale xusay in ay geedahan yihiin kuwa daa weyn ismarkaasina muddo dheer aanan helin wax daryeel ah taahi baa baahida dadka ka tiri kara intii dadweynaha degan gobolka Gedo khaasatan degmada Luuq waxay u baahan yihiin kaalmo ay qabaan kaalmadaas oo ah mid horumar iyo mid relief ba labada waa qaba waxaan arrintaas iyada ka codsanayna waxa weeye cid allaalcidda ee qusaysa inay gacan ka siiya waxaa jira horumar way rabaan oo waxa weeye in ay iskuulaadkii iyo waxbarashadii iyo jidadkii iyo xoolihii intaba dhibaata ka jirta runtii aan aad iyo aad u baahsan waxaa kaloo jira oo haddana taagan waxa weeye dadkii abaar dadeed baa dhacday abaaraha waa badan yihiin dadkii awal xoolahii ku dhici jirta abaarta hadda waxaa jirta abaar dadeed baa jirta dadkii baa abaar haysta waxaa jira dadka dhaqaale ma haysto shaqana ma haysto meel u kala hayay meel u aadahayay meel u wardahayay warshado iyo kambaniyo ka shaqeynhayaana ma jirta wasaarad wax ka shaqayn jirta la yiraahdo wasaaradda dirta iyo daaqa wasaaraddaas ay shaqaysaa kontrolkooda caafimaadkooda hadday gaboobaan siyaabaha la yeelahayo ankee goob meesha laga goynahay wasaaradda abaaru dad u soo bartaa anagu marka geedihii waa baxeen ankee qaabkii loo jarahay mar walba waa accident waan ku galnaa geedkana waa geed in la xanaanayo u baahan dhirtaas ayadaa marka waxay keentay marka annaga ka faranaxay ka mar walba aan leenahay u kaadi waxay keentay waxay geedihii inay dumaan sababta dumanays sababba dumanays cudur buu qaba baarka buu qaba marka wuxuu u baahan yahay isha caafimaad buu rabaa taliyaha saldhigga booliiska ee degmada Luuq ee gobolka Gedo Diyaad Cabdi Kaliil ayaa dhankiisa sheegay inay ku shaqeynayaan xaalad adag oo uu burbursan yahay dhammaan saldhigga degmada Luuq ee gobolka Gedo waxaana uu sheegay in ay xilligan
qaadaan dacwadaha u badan dhinaca bulshada isku haysta dhulalka sida boosaska iyo sidoo kale beeraha. Waxaa taliyuhu ku baaqay in gadeecatirkan saldhigga gacan laga geysto, isagoo sheegay in cid walba oo gacan ka geysanaysa ay u furan yihiin. Waxa weeye marka haddii waad aragtaa marka saldhiggiisu uu shaqaynayo, tusaale ahaan markaan ka soo qaado ani shaqsiyan, waxaad aragtaa geed hoosisana fadhiyo, dacwadana geed hoosistaan ku qaaday, waad aragtaa marka saldhiggiisu uu burbursan yahay. Marka markaan dadaalnay waxaan samaynay meel dad lagu xayiro akrinas, waxaan noo diyaarsan 3 qol oo dadka lagu xayiro. Yaan ku guuleysanay inaan aan samayno aniga xafiiskan fadhiya, waakaas waa geedka hoostii obiga geedka hoostiisu fadhiyaa, dacwooyinkood arktaa dadka geedaha istuuran yihiin. Allaare marka macnaheeda waxaa weeye inuu saldhigga burbursan yahay. Saldhiggan waa saldhigga ugu weyn gobolka, degmooyinka gobolka saldhiggada ugu weyn uu kamid yahay. Ujeeddaa intuu dhan yahay xuduudkiisa, waxaa keliya oo ilaahay nagu ceymiyey geedahan oo kolay dadkii naga horreeyay ay ku sameeyeen dhamaska ah yaa meel kasta ku yaalla. Marka dadkii dacwada ahaa annagii wixii oo dhan baahayd annada geedkan dhamaska taray, laakiin boor barnaamijka jira wuxuu yahay isaga laftiisa waayahan wuxuu keenay inuu dumaba oo asagu dumo oo dhibaato fara badan ay imaado. Dhowaan ayay ahayd markii taliyaha booliiska gaashaanla sare Jamaal Xasan Siray uu shaaca ka qaaday in dhammaan saldhigyada gobolkan lagaga shaqayn lahaayeen kuwa burbursan, baaqna uu diray dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxamed Qani Xuseen, kusoo TV-ga caalamiga ee Somali Channel, degmada Doolo, Soomaaliya. Shiray isugu yimaadeen guddiga horumarinta ahaa ee gobolka Sanaag ayaa waxa ay kaga hadleen sidii gobolkaasi loo horumarin lahaa. Ay noo faahfaahiyo wariyaha nooga soo warrama gobolkaasi Sanaag, Cabdinaasir Khaalid Saciid, oo warkan halkaasi ka soo diray. Shirkan ballaaran oo ay isugu yimaadeen guddida horumarinta ee gobolka Sanaag ayaa ay kaga hadleen sidii loo horumarin lahaa guud ahaanba gobolka Sanaag. waxaana ay sidoo kale cod dheer u direen baarlamaanka Soomaaliland ee gacanta ku haya miisaaniyadda sanadkan qaybta horumarinta gobollada, sidii loo taageeri lahaa gobolka Sanaag oo ka mid ah gobollada ugu baaxadda weyn. Guud ahaanba gobolka Sanaag waxaana uu ka mid yahay gobollada ay haatan ka muuqdaan dib u dhaca. waxaana inta badan diiradda saareen sidii loo horumarin lahaa dhinaca dekedaha loo sameeyo xeebaha gobolka Sanaag iyo madaarka magaalada Ceergaabo oo isaga haatan ay albaabadu xidhan yihiin. waxaana shirkan ballaadhan goobjoog ka qaybaha kala duwan ee guddida horumarinta ee gobolka Sanaag. waxaana ugu horeynba madashaasi ka hadlay meeyirka degmada Ceergaabo mudane Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax. waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay xildhibaan Qamar Maxamed Saalax iyo Saciid Barre oo ka mid ah waayeelka gobolka Sanaag ayaa iyaguna ka waramay duruufaha ku gadaaman guud ahaanba gobolka Sanaag. guddoomiyaha gobolka Sanaag Professor Axmed Maxamed Geelle Dacar ayaa isaguna kusoo gunaanaday cod dheer oo uu diray baarlamaanka Soomaaliland ee haatan miisaaniyadda gacanta ku haya. waxaana uu ka codsaday in guud ahaanba gobolka Sanaag oo ah gobol haatan uu ka muuqdo dib u dhac ballaadhan la taageero. waxaana guddoonka gobolka Sanaag Professor Geelle Dacar uu inta badan diiradda saaray sidii loo taageeri lahaa xeebaha, inta badan sidii loogu samayn lahaa dekedo iyo sidii loo dhisi lahaa madaarka Ceergaabo ee caasimadda gobolka Sanaag.
waxana saddexdii maalmood ee ugu dambeeyay xarunta maamulka gobolka Sanaag oo shir ballaaran uga soconayay gudida horumarinta ee gobolka Sanaag kaasi oo diirada lagu saarayay sidii loo horumarin lahaa guud ahaan gobolka. Cabdi Nasir Khalid Saciid, Somali Channel, magaalada Ceyr Gaabo. Gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa maanta waxa uu ku qabtay magaalada Boorame munaasabad xilka uu ugu kala wareejinayay xogayihii hore ee dowladda hoose ee magaalada Boorame iyo xogayaha cusub ee xilka la wareegay. Ay noo faahfaahiyo Cabdi Fataax Axmed oo Boorame ka soo diray warkan. Gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdi Axmed Ayar ayaa maanta xilka waxa uu kala wareejiyay xogayihii hore iyo xogayaha cusub ee dhawaan loo soo magacaabay dowladda hoose ee degmada Boorama. Waxaana munaasabadan xil wareejinta oo ka dhacday xarunta dowladda hoose ee Boorama ka soo qayb galay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama, shaqaalaha dowladda hoose iyo mas'uuliyiin kala duwan. Waxa ugu horeyn madashan ka hadlay xogayihii hore ee dowladda hoose ee degmada Boorama, Maxamed Cabdi Xaashi Xamari, wuxuuna ka sheekeeyay waxqabadkii uu dowladda hoose ka geystay muddadii uu xilkan hayay. Ayaa waxaa ka mid ahaa Dr. Abukays oo loo qabsootay imika waxaa kaloo loo qabsoomay NCH Gabahalle saddex jid oo caratuur garaamar waxaa la dhahaa jidka caratuurka ee laamiga ahay ayaa loo qabsoomay saddexdaa jid waxay kala ahaayeen jid deer oo isku xira maalinta in xaafadan Hardaha iyo xaafada Sheekh Markaahil isku xira oo magaciisa la yidhaahdo Gabda Row oo lagu magac ku magacdarnay marxuumkii halkan ka tegay xilka la wareegayay joogay xil wareejintuu ku wareejiyay gudoomiyaha cusub oo idna halkan taalla iyo maanta taa wareejinayo saddexdaasaan doonaya dadweynaha horteeda inaan ka barbardhigo iyagoo dadka ku markhaatiya waxay la wareegtay falsaday ku noqonayaan kuwa adna inaad ogaato waxaan anigu la wareegay dayn ah 107 million maanta waxaa akownka kugu jirta xasan oo 107 million ayaa akownka ku jirta ood ku maamuli doontaa gacantaada waxaa dayn ah oo maanta maaragta ka tegay oo runtii dayn ma aha waa biilashii joogtada ahaa ee yaalay meelaha dowladda hoose la xiriirto oo lin soo abjaro keena waxa weeyaan waa 96 million oo ah iyo 14 kun oo dollar weeyaan lacagta waxaana weeyaan wax sidoo kale xogayaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay dowladda hoose ee degmada Boorama mudane Xasan Yuusuf Riiraash ayaa isaguna waxa uu madashan ka cadeeyay inuu ka soo dhalaali doono xilka culus ee maanta uu qaaday aad ugu badan waxa weeye in la isuxuriyo ogiyinta liwaaka waxaana ballan qaadaya shaqaalaha si cadaalada aan u helo in halkii maan ka dhigo in muxuu ahaye qofkii shaqaystana aan la shaqeeyo qofkii aan shaqaysana aanaan fiirgelyo ku daysana maana ku dallaakiin duqa degmada Boorama Saleeban Xasan Xadi iyo gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdi Axmed Aayar oo iyaguna madashan ka hadlay ayaa waxay u mahadceliyeen xogayihii hore ee dowladda hoose ee degmada Boorama iyagoo soo dhaweyn iyo wada shaqeyn u ballan qaaday xogayaha cusub ee xilka la wareegay. Xamari sidii la sheegay anu ku noqon maayo dadkii iigu horreeyay baa sheegay waxqabadkiisina uu saxan yahay laakiin Xasan waxaan leeyahay Ilaahay ha ku kanastiro cid joogta ama runtii laakiin xogayu waa cid joogta xasan maanta cagaal la soo gala xamari intaasaan isaga ku dhaafayaa ducada ah in ilaahay xilka sarreeya kan uu ilaahay ku gallado oo uu helo isaguna uu ku caloosamaado si kasta oo looga bedelay iyo waji kasta oo looga bedelay halkan kaftan badan baa ku jiray iyo haasaawo badan markii ragga qaar tilmaamayay oo reeriyuunba ku salaynayeen aqoon kumay salaynay waxaan rajaynayaa xilka oo dhan iyo sida aynu u dhisanaa qaab dhismeed si kastaba haatee xogayaha cusub ee degmada Boorama loo soo magacaabay mudane Xasan Yuusuf Riiraash waxa uu noqonayaa xogayihii afraad ee xilkan qabta tan iyo intii ay xukuumadda kulmiyay talada dalkan haystay. Cabdi Fataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama. Qaar ka mid ah culimada diinka ah iyo maamulka degmada Burco ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabada loo qabtay arday dhamaysatay barashada Qur'aanka Kariimka magaalada Burco sida warkan uu ku eegayo Maxamed Cabwad Maxamed oo ka soo diray magaalada Burco. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه
ومن كفر فإن الله غني حميد. حفلة بلارنا يقال إن شبيني الله بيا طبعا أرضي أورد ما يستوي برشد القرآن كريم كي مركز كحافظ دلورة مقالة برعة أي منطقة وقاب تي مسجد كحافظ داسي وحنا كسر قيب جلي دار كتسن علم ودين توين قبل كتقدير مسؤولين تمام الكدق مدة برعة حل بانو والدين أرضي المركز كاسي يولي ومرت شرف كله بدن وحنا وقرين بحفلة داسي كهذي معمولها مركز كاسي أحمد سليمان علي كاسو سو كدير هذه مرحلة دي كل دولة مركز كني سو مري. الو بعيني نوعنا القرآن كمان تحفلة ده نسميناه نلمناه إن أنا هاي العلم جي الدين تينا إنت أكون بمعطي وحنا ورنكرنا وابنا وجري جري عيون الباب كيس تاجنا هاي الباب كايا ينافورا اللي كيسين نتاجنا هاي وحنا نسمين كرا عرض كمان كاسمان تحفلة ده نسميه اللي كاسينه هريوسي كلا أو هريوسي سالو iyeyno kuna qodayntu waa wax dhici kara laakiin ardada waxaan ku boorheenaa walaalayaal dib yeenano noqon horey aanu si socono yaani waxaan idin soo gaarsiinay yaani markaas albaabka furan aad ogaataan yaani inta maanta halkan farfadhida weelal iyo gabdhaba bari yaani insha Allah waa duq waxa wada bari dadkii bari ba tihiin dadkii culimada bari ba tihiin xifaadi bari waa idinka dadkii bari diinta looga dambeyn lahaa waa idinka anagu maanta furihii baan idin siinay waxaan rabaa inaan halka ka sii wadaan علمي أنا سأذهب إلى وجهة الوحيدة قولي بكون فكره قان نقاطه سيد هرمر علمي وجهة الهاي والدينات سأصنع أرضه كبرنا هنا والدين ترى حن كبرنا هنا مركزين الدلال كمركز سيلة من اللابان هذه كروح مركز لقوي امتحان مدرسة كمركز ما أنت شو جا وحبرتا قف مركو قرآن كده مين والموضوعين علمي كده مين والدين ترى هنا سيره علمي جواد مين علمي ما دمان بلو جيبي نتاجن نهاي sidoo kale waxa iyaguna halkaas ka hadlay sheekh Cali Warsame iyo sheekh Faisal Cali Faraxo kamid culimoodiinta gobolka Togdheer kuwaas oo ku dheeraaday muhiimada iyo barashada quraanka kariimka ay leeyahay iyo waliba sidii ay waalidintu ugu barbaarin lahaayeen ubadka diinta ardada 12ka ee quraanka dhameysay ayaan halkan uga hambaryeynaya waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo quraanka aad barateen Allah idin barakeeyo الله يدينك أنفعه هو نفسه بلخ مدى بلها دقاها دقمدى هدو سمرابها أيام مانتا وحاي هالكاسي كو علي مسارين نبادون عصوب وحا وركن كسو ديريه مقال دا هدو سمراب عبد جمال معلن أحمد نبادون كانوا نبادون داير كانوا من نقونا يا نبادون ندا لدون يوه إني نبادا كاقيب غلا عن هرمارين تيدا قبل كيقل قدودة برتماها الصوماليا أو لغو مقعابو حسين فارح كولان يا ماان تايا لغو على مساري كدها ديك مدد وسمرهاب مناسبات سوين لوسوا قاسم يو كرد عدي كدها هوتيل بار عن ريستورن تي رمضان اي ديك مدد وسمرهاب مناسبات ده لغو على مساري يا نبادون كا يا وحا كسو قيب غلاي قيبها كلا دواني بلشادا سي ورادا هاوينكا ورادا دلن يرادا نبادون ندا ديغانكا sidoo kale culimada diinka iyo maamulka dawladda Soomaaliya ee degmada Dhuusamareeb ugu horeen waxa nabadoonka u baxa qorto u galiyay caleemasaarkas nabadoon cilmi xirs carab oo ah gudoomiyaha guud ee odayaasha dhaqanka deegaankani iyadoo sidoo kale halkaas ay ka hadlayeen odayaasha gubihantood oo arintaas ka hadlayna waxa haladooda kamid aha waa sharaf u soo siyaaday odayaasha dhaqanka aan ku faani karno waxaan rabnaa anagu soo dhaweynayna hadaan odayaalka dhaqanka ستيعان شو دوينينا جوا بدلنا كشيء دورنا أستغنا كشيء دوينينا وحالنا كي تيجوا جوعنا غو إنتنا كي أنفعنا غو لما عندك الصومالية دجم دركنا نبضون أيام أول التهج هل قوي هاي سحجني هيك بنتا وحنا هاي نين أرود دنينا هي نبضون نمد هير أيام لا أي أدور تيرني كلي رادو حسين فارح أي أدور تير نين أرود دنينا هي أنا نكو فارح سرمانة لما نقول لك أنا أقول لك أنا أقول قلب فرن أقول لك أنا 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 أقول لك رأيي بيسون الكالجارو ذلك يذكر وشغية. سدوك الأركاس ينا وحكا لي أورك وينك إمانة مناسبة كسوق قريب جلي وأفكو ذيك هاللي سي من التحليل يدو حمل يسي دور شدة نبضون كان عصوبة. إن وحنا لي هي ندق عصوبة دورنا إن الله وعند حي تبري ناس إذا أمد دور من ونوم قلوب وعند حي تنبضون في عن ونوم قلوب ونقصو دويني ناكل سوني ونقصو دورنا
وغنا دغاناي نبدون انا لا هي دبع سائله موقته نبدون دا دا يرو كجرا ما دا با اوديال او لو دورن جير نبدون حدا وحن سو دورنا انغو نبدون دا ير سبحان الله يا مكه كو دا دا ير يو كو دا دا وي انت وكيل لا شقي الله كبير ودميتي حفلته وحا سواف جري مامولكا دغمده دوسمرهب او يوها ليين مدح ارمها برشده مامولكا دولده الصومالية عبد الله عبد البر فورفور يسدو كل قدوميها دغمده دوسمرهب مع عبد الرحمن علي محمد قد قرو وين دمكو ده الشيقي اني لشقين دون نبادونكا اين الديار ويهين اني هور مركة ديغان كل اسكا كاشدو مامولها واسودا وينينا وانا كفر حسننا هاي ان شاء الله وانا لشقين دوننا ان شاء الله تعالى استغنى سودو كلام حكير رجينينا انو دمان qaybaha bulshada iyo maamulada la shaqeyn doona ilaashada dhanka taas aan ku qadarinaynaa waxaan rabaa nabadoon qofka nabadoonka shacabna ma hukoomadna ma waxaan leeyahay nabadoon waa qofka aan hukoomadna ka mid ahayn shacabka aan ka mid ahayn hukoomadu kama marato ma nabadoonka dadka shacabka hadda wax ka xifdaan lahayd dawladdu ma shaqeyn karto shacabkuna haddii aysan nabadoon hukoomada ka xigsada wixii laga xiray kusoo furdaamiyo wixii ka gala u raadiya wixii baalgelidiin jiray wax walba ummadaha kale ka gala u raadiya aysan helin ayaguna ma socon karaan saa darteed waa dadka umuraha caamka ka shaqeeya ayaa nabadoonnadu ku ka yihiin cabdijamaal macalin axmed soomaali jan jusamareeb magaalada gabiilaya oo ka mid ah magaalooyinka dhaqaalaha farabaha badan leh somaliland marka la eego ayaa waxaa laga dayrinayaa nadaafadda degmadaasi ama magaalada Gabiilayba sida warkan uu ku faahfaahinayo Axmed Ahayaan ilka casa oo ka soo diray warkan magaalada Gabiilay magaalada Gabiilay oo xarunta saddexaad ee Soomaaliland ugu dakhliga badan ayaa la ciirciireysa qashin iyo gudaafada buuxdhaafiyay gudaha iyo goobaha ka baxsan magaalada gudaheeda sida wadooyinka iyo meelaha muhiimka ah ee magaalada waad ku arkayso qashin ku hordaatsan oo aan u muuqan maamulka taasi oo ay soo raacaan xaafadaha kala gedisan ee magaalada oo iyagana la ciirciiraya qashinkaasi qashinka magaalada Gabiilay gudaheeda yaala oo xiliyadii horeba laga caban jiray ayaa maamulka cusub ee hadda la wareegay uu hore ugu balan qaaday inuu khamiis kasta la qaban doone olole nadaafadeed oo lagu nadiifinayo bilicda magaalada balse hadda ay si dhib yar u ilaaween oo aan waxba laga qabanin tan iyo inta ay yimaadeen golaha deegaanka cusubi ayaa xaaladda nadaafadeed ee magaaladu ay faraha ka baxday walow aad arkayso inay la tacaalayaan xilliyada qaar haddana waxaad ka muuqataa maamulka cusub khibrad la'aan iyo maamulka oo aad moodo inayna si fiican u fahmin shaqadoodu waxay tahay maayarka magaalada Gabiilay Shucayb Maxamed Muuse oo hore dadweynaha reer Gabiilay ugu ballan qaaday in khamiis kasta la sameyn doono olole nadaafadeed oo lagu nadiifinayo bilicda magaalada ayaa waxa hadaladiisii hore ka mid ahaa waxa weeyaan inta qashinku ku jiro ayuu waxa weeyaan cudurkuna ku jiraan diinteena islaamka ee suubban waxay sheegaysaa nadaafadu shadar minal iimaan oo nusbu minal iimaan waxa qaala sallallahu calayhi wasallam kanu xaaladii magaalada eegnay priority sidii baahidu kala badan tahay waxaan u aragnay magaalada inuu qashinkii naga saaray qaar ka tirsan dadweynaha reer Gabiilay oo iyaguna sida fiinta uga qeyliyaaya xashiishka buuxdhaafiyay gudaha magaalada Gabiilay ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa meesha aad arkayso wadiga arkayo oo wadadii waa xaweeyaan waa wada bloogii wadada waa xankii bilicdii magaalada waxa wasakh taala ka loora ka dilacayo gudoomiyaha degmada gudoomiyaha gobolku uu arkay halkan wadada markuu sameeyay halkan uu arkay walaa sheegay waxaanu ku nidi wadanka waxba ka dilacayo xanuuna badan baa ka dilacayo ee wax ka qabo dagahay ka laabteen weyniga arkay ee ka duubay TV-ga waxaanu leenahay aanu ku dhaleeceynaynaa gudoomiyaha inuu wax ka qabto wadooyinka sidaasoo kale xanuunada looga qaaday maantaa maalin khamiisa sidii maayarka magaalada ama golaha deegaanka cusub ee hadda jira waxa ay ballan qaadeen khamiis kasta in ay tahay maalinta ololaha nadaafadda ee gobolka Gabiilay wadiga arkay magaaladiina imika inuu xashiishka meel kasta ama sigid kasta aad ka wareegto ay dabayshu ku soo kaa horkeeniso waxaan leenahay maayar ma shaqa jecle shaqadii kugu cusbayd ama ididiladii shaqadeed haysay
markii aad ku dhawaaqaysay in khamiis kasta oo la nadaafada uu noqonayo ma waxay ku eka inta shaqada kugu cusbay waxa weeyaan waxaad meel walba ka tiri ama aad xaflad kasta ka sheegtay in khamiista aad u asteysaan maalintaas waxaad noogu sheegay maalintaas halka ku dambeysay inta ma waxaad u bedesheen maalinta goobista hantida ummadda haddii aan maanta ka hadla arrinta qashinka walaal deegaanka cusub waxaan leeyahay maamaha soomaaliyeed baatra intuu qashin ku jira cudurro ku jira waxaan leeyahay afartii ishee horuba ilyahay goolahan deegaankee cusubow waa sideed marka waxaan leeyahay waa inaan deesha ka wada shaqaynaa caafimaadkeenna oo meelahan qashinkii buuxiyeed ee wuulalkan ummaddii soo dooratay u dooranay inuu fulin noqdo maayar noqdo waxaa laga doortay tamashleyn iyo hargeysa markaa waxaan u sheegaynaa ummadda inaan cid maayar lagu aamino u shaqaysaa meesha aanay jirin aanan una qalmin maayar haddii aan si deg dega arrimaha qashinka iyo qaadistiisa aan wax looga qabanin waxaa magaalada gabile lasoo gudbanaan doonaa xaalad caafimaad darro oo ay mas-uuliyaddeeda ay dusha ku qaadan doonaan golaha deegaanka degmada gabile cabdirasaaq axmed ayaan ilka case somali channel gabile dooni siday dad badan oo muhaajiriin ah oo doonayay in ay gaadhaan dalka talyaaniga ayaa waxay ku degtay meel u dhow jasiiradda lambadoosa ah ee dalkaasi talyaaniga halkaasi oo ay ku dhinteen dad aad u fara badan ugu yaraan 92 qof ayaa inta loog yahay naftooda ku waayay kadib kolkii ay degtay dooni siday dad afrikaan ah oo u soo haajiray dhinaca yurub agagaarka jasiiradda lambadoosa ah ee dalka talyaaniga sida uu sheegay duqa jasiiradaasi in ka badan 140 qof oo doonadaasi saarnaa ayaa la badbaadiyay hase ahaatee waxaan raq iyo ruux toona lahaynin boqolaal ka mid ah dadkii doonidaasi saarnaa sida ay sheegeen saraakiil talyaani ay ahay toddobaadkan horraantiisii ayaa 13 qof oo muhaajiriin ah ay ku dhinteen badaha dalka talyaaniga kuwaasi oo doonayay in ay gaadhaan jasiiradda siisali ee dalka talyaaniga warkii caalamka oo idinka imanayay telefishinka Somali Channel Studio heesaa magaalada London inta ayuu ku eegayay anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi ah ayaa warka idin soo jeedinayay inta warkan mid lamid ah aynu ku kulmi doono dhamaantayo waxaanu idin kaga tagaynaa oo idin leenahay tusan iyo khayr wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.